madaxweynaha galmudug ayaa ugu dambeyn waxa uu aqbalay in la qabto doorashada maamulkaasi 4-ta bisha July, wuxuuna sidoo kale uu sheegay in guud ahaanba uu burburay heshiiskii Jabuuti uu la soo galay maamulkii Ahlu Sunna, asagoo sheegay in maamulkaasi ay ka baxeen heshiisyadii. Sidoo kale waxa uu Axmed Ducaale Gille Xaaf uu sheegay in doorashada galmudugna lagu qaban doono magaalada Cadaado ee isla deegaanadaasi galmudug. Warkii ugu dambeeyey ee qoraalkii xalay ka soo baxay madaxtooyada galmudug ee madaxweyne Xaaf uu ku aqbalay doorashada iyo weliba heshiiskii burburay Ahlu Sunna iyo maamulkaasba waxaa soo koobay Abdulqadir Jakarta. Qoraal uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Ducaale Gille Xaaf isagoo ku sugan deegaano hoostaga ah magaalada Cadaado ee gobol Galgaduud ayuu ku shaaciyey inuu buray heshiiskii hore u dhexmaray maamulkii gobolada dhexe ee la magabahay Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo maamulka galmudug iyo inuu ogolaaday inay doorashada galmudug ay waqtigeeda ku dhacdo, isagoo sheegay in laguna qabanayo magaalada Cadaado ee gobol Galgaduud. Sidoo kale madaxweyne Xaaf war saxaafadeed ka soo baxay xafiiskiisa ayaa waxa uu ku sheegay inuu dhammaaday khilaafkii iyo midmadowgii ka dhex jiray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka galmudug, kaas oo hakiyay howlihii shaqo ee maamulkaas. Qoraalka ka soo baxay madaxweyne Xaaf xafiiskiisa ayaa waxa uu qornaa sida tan: markii uu arkay qodobkan 10-aad farqadiisa 6-aad, 9-aad iyo 10-aad ee dastuurka dowlad goboleedka galmudug, markii uu arkay axdi la-aanta Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo si xurmal la-aan ay u muujiyeen, markii uu arkay damaca iyo sadbursiga aan dhammaanin ee Ahlu Sunna wal Jamaaca, markii uu garowsaday ahmiyadda ay leedahay ilaalinta dastuurka iyo heshiisyada galmudug, markuu la tashaday odayaashii waxgaradka beelaha deegaanada galmudug, waxa uu xeeriyey madaxweyne Xaaf kow inuu buray heshiiskii Jabuuti ee galmudug iyo Ahlu Sunna wal Jamaaca oo lagu saxiixay magaalada Muqdisho 6-da bishii 2-aad sanadkii 2017, labo in la qabto doorashada dowlad goboleedka galmudug, saddex in dowlad goboleedka galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha ka wada shaqeeya sidii loo qaban lahaa doorashada iyo dib heshiisiinta, afar inay dhammaato kala aragti duwanaanshii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamulka galmudug, shan in doorashada ku dhacdo caasimadda kumeel gaarka ah ee weliba maamulka galmudug ee magaalada Cadaado. Qodobka labaad, iyadoo la eegayo qodobka 1-aad ee kor ku xusan, waxaa buray gabi ahaan wax kasta oo heshiiska galmudug iyo Ahlu Sunna ka dhashay oo ay ka mid tahay: kow, bedelidda astaanta maamulka galmudug; labo, bedelidda dastuurka maamulkaas; saddex, dhismaha madax xukuumadda galmudug oo lala jeedo madax xukuumadda galmudug Sheekh Shaakir Cali Xasan; afar, bedelidda guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii maamulka galmudug oo khilaafkii ka dhashay madaxda sare ee sababtay in xilqaayis ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb iyo weliba magaalada Cadaado isla gobol Galgaduud; shan, isku darka golaha baarlamaanka; lix, dhismaha golihii wasiirada cusbaa ee markaasi uu magacaabay madaxweyne Axmed Ducaale Gille Xaaf. Si kastaba ahaatee, qoraalkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Ducaale Gille Xaaf ayaa ah mid u muuqda mid dib u celinaya maamulka galmudug, isla markaana geenaya sidoo hore koor heshiiskii galmudug iyo Ahlu Sunna, isla markaana uu fariisin ka samaysanayo magaalada Cadaado ee gobolkaasi Galgaduud. dhinaca kale, isla warqad kaloo ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya waxa ay dowladdu ku shaacisay in doorashada galmudug ay dhici doonto 4-ta bisha July kana dhacayso magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo meesha labada dhinac ay isku khilaafsan yihiin. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saaray qoraal uu ku shaaciyey in doorashada maamulkaasi galmudug ay ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb 4-ta bisha July ee sanadkan, kuna egtahay muddo xileedka maamulka hadda jira. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa warkan ay soo saartay waxa uu imaanayaa xilli wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Maxamed wa Cabdi Maxamed Sabriye ku sugaya magaalada Dhuusamareeb, isla markaana heshiis uu la galay kooxda Ahlu Sunna. Hase ahaatee, madaxweynaha galmudug Axmed Ducaale Gille Xaaf oo isna ku dhawaaqay doorashada galmudug waxa uu sheegay in doorashada ka dhici doonto magaalada Cadaado 4-ta bisha July isla sanadkan. meelaha hadda khilaafku ka jira ayaa ah in doorashada ay ka dhici doonto Cadaado iyo in lagu qabto Dhuusamareeb. warqad kaloo aan xaqiijinina sax ahaansheeda oo ka soo baxday xafiiska ama la tilmaamaba inay ka soo baxday xafiiska madaxa xukuumadda galmudug ee hadda Xaaf uu shaaciyey in meesha uu ka baxay Sheekh Shaakirna waxa uu ku shaaciyey in doorashada ay ka dhici doonto Cadaado.
hadaba dhinaca kale madaxweynihii hore ee galmudugna cabdikariin xuseen guuleed waxa uu dowladda soomaaliya ku eedeeyey inay ku guuldareysatay xallinta mushkiladaha weli kaaloosan deegaanada galmudug, waxauna sheegay in dowladdu xitaa ay samayn weyday in dadka reer galmudug ay isku madax bannaanayso si ay u xalistaan arrimahooda. madaxweynihii hore ee galmudug cabdikariin xuseen guuleed ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka soomaaliya inay ku guuldareysatay xallinta mashaqadaha muddada dheer kaaloosan dowlad goboleedka galmudug. masar guuleed ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka shaqaynayso maamulkaas inay gacanta u geliso koox gaara islamarkaana aanay arrintaasi sax ahayn sida guuleed qoraalkiisa uu ku dhigay. waxaa shaki ku jirin in dowladda dhexe ay ku guuldareysatay xallinta mashaqada muddada dheer kaaloosan dowlad goboleedka galmudug iyadoo aan reer galmudugna la isku dhaafin si arrimahooda u xalistaan ama dowladdu door fiicanay ka qaadato xallinta mushkiladaha ka jira, ayuu yidhi cabdikariin xuseen guuleed. masar guuleed oo sii hadlayay ayaa yidhi haatan waxaa muuqata in dowladda ay ka shaqaynayso sidii awoodda maamulkaasi ay gacanta u geli lahayd koox gaar ah, arrintaasi maahan wax sax ah ama mid sharci toona. ugu dambeyn waxa ugu baaqi dowladda in xaaladda ay cagaha u dhigto arrinta maamulka galmudug si hoosena loo xaliyo wax walbo ka jira halkaasi. isla wararka galmudug intaanan ka bixin, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo senatero horkacaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare maantana waxay ku wajahayeen magaalada cadaado, waxaana la qorsheynaya isla magaaladaas isla maanta inuu gaaro madaxweynaha galmudug oo xalay ku hoyday deegaanka la yiraahdo godi labe oo dhowr kilomitir u jira magaalooyinka cadaado iyo dhuusmareeb u dhexeeya. qorshaha waxa uu yahay in xubnahan senatarada ah oo horkacaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya deegaan ahaana kasoo jeeda galmudug maanta ay ku wada kulmaan magaalada cadaado iyo weliba madaxweynaha galmudug oo isna kasoo ama bixi doona godi labe oo saldhig ka dhigan doona magaalada cadaado. kulan xalay waqti badan qaatay oo ka dhacay magaalada cadaado una dhexeeyey odayaal kaambabaxay magaaladaas oo gaaray godi labe iyo weliba madaxweyne xaaf ayaa kulankaasi waqti badan qaatay. ugu dambeynna xalay warqad kasoo baxday madaxtooyada galmudug garaan xafiiska madaxweyne xaaf lagu shaaciyey in la qabanayo doorasho kana dhici doonto cadaado, taas oo ugu dambeynna la tilmaamayo in odayaasha dhaqanka cadaado iyo weliba madaxweyne xaaf ay ku heshiiyeen. magaalada gaalkacyo dhanka koonfur waxaa ka imaanaya xubno oo horkacaya xildhibaanmaha salaad iyo xildhibaano kale oo ka mid ah senator cabdi qaybdiid oo halkaasi ku sugnaa maalmihii dambe uu wadana xalinta ee dadkii lagu lacayay koonfurta gaalkacyo ee koonfur galbeed kasoo jeeda muqdishona. waxaa maanta ka ambabaxaya xubno oo horkacaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka aqalka sare, kuwaasoo inaanu la xaqiijiyay inay ku wajahayeen. haddaba dhinaca kale, isla xubno ka tirsan baarlamaanka maamulkaas galmudug oo nala hadlay waxa ay dowladda soomaaliya ku dhaleeceen in culeys siyaasadeed iyo mid xooganba maamulka galmudug ay ku hayso. xubnahan waxa ay sheegeen in dowladda soomaaliya markan fargelinta maamulka ay ku hayso yahay mid muuqato, sida oo noo sheegay xildhibaan maxamuud gelle. halkaas marka waxaa daabacan cadaadis ma aha, waana dowladda dhexedeynkii oo dhan ugu talisaa cadaado wixii dhuusamareed ay uga suura galahay cadaada waa uga suura galaya. waxaan kaloo ii muuqata saadaashayda dowladda dhexe iyo qaabka ay wax u gaarayso iyo qaabka ay mashaakilaadka u xaliso iyo kulli markii aan daraasad ka sameeyey waxaa ii soo baxday inaanay habka ay ku gaari karaan waxa ay rabaan inaysan aqoonin ama wy adigu dabcan xubin kamid a baarlamaanka galmudug kamid tahay, ma garwaaqsan tahay in waqtigaaga uu idlaaday lala joogo waqtigii doorasho ay ka dhex leed galmudug? maya ma rumaysan, waxaan rumaysanahay marka wax la sameeyo masalan markii dowlad dhexe ay burburto dad ay kala qaybsamaan gobol gobol ay arrintu ay aado alla kuga sababiidee haddii marka dowladda laysku soo celiyo ayaa oo waxaa marka heshiiskaas dhex maray labada dowladood yaa wuxuu suuro geliyey in uu keeno uu abuuro jawi iyo duruuf way adaa ku watay. haddii ahlu sunna oo hadda kusoo biiray maamulka ay aqbalaan in doorasho la qabto, idinku maxaad ku diidaysaan? kelimatu xaqin uriida bihal baatil ma maqashay, waa khidmad yani, laakiin baatil huyax. waxaan kuu sheegayaa meesha la yidhaahdo gaalkacyo waxaan odhan lahaa duusamareed wax ka dhici kara oo ah xilligan ka dhici kara oo dowladdii ay hadda kala xukuumaddii kala maqan tahay oo doorasho ay ma jiraan.
ويه كاس وحوها حلبان كترسن حبلها قلمدوغ حدا وقت قبضة سيمر هي او نلاحظ لين وراك لحرير عرمها قلمدوغ هالكاس ينكا يوجد بنا وحو البوء كوسو كرده حالة قلمدوغ عرمها سياسدات ومربا كالي ومربا مركا كدن بيس بدلا يوجي سياسدات يالان يوحو كوسو كرده بارتين انترنت كاي راديو رسالة دوت كوم هالكاس ينكا كوسو دابيع دنا وحو البوء قصي عرمها قلمدوغ ركينا كلا وحا كوچيرا قيب كاعتليها عيدا كاملة تريو سمالي وحا ورشيغا إن لقود قلي دونو ويچيغا لاباد ديبو هبين تا عيدا كا إيه وليبا إن لحبين دونو قود هم با عيدا مدى دولاد وان قاركود ولي الديوان قشنين أحمد تيفا يادم يسرية تاليسكا عيدا كحوغا دالكا سمالي يدا ياها باللابايا وحا وباللابايا ويچيغا لاباد ديبو هبين تا عيدا مدى حوغا دالكا كادب مركي ويچيغي كوباد أو سيقولا وكسور نمادي munaasabada lagu shaacinayay in ay bilaabanayso wajiga labaad ee dib u habeynta ciidamada oo ka dhacday taliska ururka lixdanaad ee ilaalada madaxtooyada waxaa goob joog ka ahaa raisul wasaaraha dalka xasan cali khayre wajiga labaad ayaa waxa uu ka koobnaan doonaa hubinta ciidamada goobihii lagu diiwaan geliyay ee dhammaan gobollada dalka soomaaliya iyo qiimeyn guud oo lagu sameynayo tayada ciidamada si loogu saleeyo dhammaystirka baahiyaha ciidanka taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed general daahir aadan cilmi in dhaqarshe ayaa xukuumadda taliskaba ku amaanay guusha ay ka soo hoyeen dib u habeynta ciidamada wajiga koobaad oo uu hirgalay diiwaan gelinta tirakoobka iyo dejinta nidaamka mushaarbixinta ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo ciidamadu lagu siinayo xisaabaadkooda bangiyada taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed in dhaqarshe waxa uu saraakiisha ciidanka xooga dalka ku amray in ay si dhow ula shaqeeyaan saraakiisha ku hawlan qorshaha dib u habeynta ciidamada ee booqanaya goobaha ciidamadu ay ku sugan yihiin waxaadna bilaabayna mashruuca qaybtiisa labaad dib u habeynta qaybtiisa labaad oo kow laba ujeedo leh ujeedada ugu horeysa oo koowaad ay tahay in lagu qiimeeyo dadkii ciidankii la tirakoobay iyo meelihii la tirakoobay in la xaqiijiyo nin walba in laga helo meeshii lagu tirakoobay unless uu uga maqan yahay uu maqan yahay sababo mucayana ciidanku cidan dagaal ku jira sababo mucayana uu la ogyahay taliyo uu ogyahay uu ku maqan yahay in marka nin walba laga helo meeshiisa qaybta labaad in la tirakoobo ama la xaqiijiyo ama la ogaado xaaladda ciidanka degan meeshaas uu ku sugan yahay xero la-aanta ciidanku xero la-aan bay u badan yihiin teenooyin way waxay degan yihiin marka in la xaqiijiyo sidii xero loogu samayn lahaa sidii loogu kala horumarin lahaa xeryaha taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay ka go'an tahay ku guuleysiga dib u habeynta ciidamada qalabka sida oo qayb ka ah halbeegyada ugu muhiimsan ee tubta amniga iyo cadaaladda dowladda federaalkan waxay cambaareysay isku daygii afgembi ee dhicisoobe ee ka dhacay gobolka amxaarida dowladda federaalka soomaaliya waxay si kulw cambaareysay afgembigii dhicisoobe gobolka amxaarida ethiopia kaas oo lagu qaarijiyay mas-uuliyiin iyo saraakiil badan ethiopia ka tirsan qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka ayaa tacsi waxaa lagu diray ehelada dadkii ku geeriyooday weerarkii ka dhacay halkaas waxaana abi axmed iyo xubnaha kaleba dowladda soomaaliya kaga tacsiyay afgembigii dhicisoobe weerar ka dhacay magaalada la yiraahdo daahir oo ah magaalo ay degeen dadka amxaarida ayaa waxaa lagu dilay madaxweynihii ismaamulkaas sidoo kalena waxaa la dhaawacay xubno kaloo saraakiila qabiil dambuurkina isla soo gaana koox xubeysan oo ka tirsan macawisle kana dhisan degmada la yiraahdo bulaburti gobolka kiiraan waxay xalay halkaas dagaal kula galeen deegaana hoosaga xubno ka mid a ururka al-shabaab oo halkaas saldhigyo military ku lahaa kooxdan waxay sheegeen in ugu dambeyn dagaalka ay kaga guuleysteen al-shabaab ayna sii dayeen dad badan oo maxaabiis ahaan al-shabaab halka ay ku xirxireen gaadiid badan oo ah kuwa ku safra waddadaasna al-shabaab halka ay ku xanimeen ay fasaxeen mid ka mid a saraakiisha horkacisa kooxda macawisleeda ayaa sidaasi noo sheegay walaalo ma sheegi karo oo adiga ma dhihi karo koo laba ma dhihi karo laakiin waa ka badnaaya inaan ku dhaha saddan ama afartan u dhaceen ma garad ma shabaabe halka dadka ku xiray oo xabsi ugu jireen dad waxay ahay in beeraaley ah dad deegaanka waxaa waa dad beeraaley dad xoolo dhaqato waa dadsaas iskugu jireen marka halkaasaan aan howlgalaan ku qabna taarbadka ay dad xoolo ahay in baawurta lagu kala haysto aan ka fasaxno taldigoodan aan cagta marino ilaahay kasokana waa noo suurta basho alxamdulilah awood alla iskale marka
walaalo halkaas waxaan ka dhacday in ku dhahay cashir la lamiilayaan magarad walaalo anagaa qaanaa dadka deegaanka ku dhahay oo dadka deegaanka ayaa arshadooda soo gaartay adiga shalay gulin dambo ayay baawurta dhamaay ee calashaan halkaas isku wada keeneen marka lacag canshuur oo tandhaaf ayaa baawur walba marka ugu dambeenna Erdogan markale waa uu ku guuldareystay doorashadii kucaliska ee Istanbul ka dhacday waxa uuna hadda walaac badan laga muujinayaa mustaqbalkiisa siyaasadeed ee la xiriira arrimaha Turkiga horena waxa uu shaaciyay ninkii ku guuleystay doorashadaas ka dhacda Istanbul inuu yahay hoggaamiyaha kale ee Turkiga xisbiga ka arrimaha Turkiga ee la yiraahdo AKP ayaa markale ku guuldareystay ama guldare kala kulmay doorashadii ku caliska ahayd ee ka dhacday caasimada dalkaasi Istanbul musharaxa xisbiga mucaaradka guuleystay ayay doorashada guusha ku raacday 50% ayuuna helay codadka inta badan la tiriyay doorashada ka dhacday bishii Maaj ee isla sanadkan ayuu guul la yaab leh ka gaaray musharaxan hadda guuleystay waxana taas ka soo horjeestay xisbiga talada haya ee Turkiga ugu dambeenna waxaa la isku raacay in mar kale lagu celiyo ugu dambeenna mar kale ayaa lagu guuleystay xisbiga talada haya doorashada ka dhacay Istanbul ra'iisul hore ee dalkaasi Turkiga Benjamin Netanyahu ayaa doorashada lagaga adkaaday madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan waxa uu u hambalyeeyay musharaxa mucaaradka ah ee guusha ay raacday ee guuleystay bajkiisa dhanka Twitter-ka waxa uu ku soo qoray madaxweyne Erdogan hambalyo u jeedinaya hoggaamiyaha guuleystay ee codadka ugu badan helay caasimadda natiijada doorashada Istanbul ayaa lagu tilmaamayaa inay tahay caqabad kale oo ku soo korortay siyaasadda Erdogan asagoo horey u yiri cidii ku guuleysatay Istanbul waxay ku guuleysatay maamulka dalkaas Turkiga sarkaalkan ku guusha ee gaaray ee natiijada doorashada waxa uu sheegay in Istanbul ah cusub ay tahay dalkaas Turkiga iyo waliba caasimadda wuxuuna intaa u raaciyay in albaab cusub uu furmay caasimadda cadaalad sinaan lagu wada dano howsha la xiriirta caasimadda